مقال مدح الصومالي لان اهر جيسا ايه ايه دانا لغو قبطي بيرت حرية دا حفلد وينو ايكا سو غيب غلين مدح وينكو حيجين كالصومالي لان انجينير سيليحي ايه وزير كا عافمات كا حسين حوق او حفلد لغو ماموس ايه لغو نحوس ايه مالين تا ايدس كا او ايه دونا كدع دي هالكاس وحانا ورك النوسو دري وريه احمد محمد جامع iyadoo maanta ay ku beegan tahay 1 December xuska maalinta HIV AIDS-ka adduunka ayaa laga xusay magaalada Hargeysa waxaana dadweyne tiro badan ay isku soo baxeen beerta xurriyadda ee magaalada Hargeysa halkaas oo ay kala qayb galeen dadweynaha isku soo baxay madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Hussein Maxamed Maxmuud Dr. Xoog iyo sidoo kale ururada bulshada ee ka shaqeeya dhinacyada caafimaadka arrimaha bulshada iyo sidoo kale hay'adda commissionka Soomaaliland munaasabadan oo ahay mid aad u qiimo badan ay waqma qabiyeen dhammaan ururada bulshada ee ka shaqeeya dhinacyada HIV AIDS-ka iyo wacyigelintooda ayaa ahayd mid ballaaran looga xusay magaalada Hargeysa iyo meelo ka duwan oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliland. Maanta waxay ahayd maalin aad u qiimo badan, taas oo dadweynaha reer Soomaaliland ay isugu soo baxeen meelo kala duwan oo iska wacyigelinayeen cudurka dilaaga ee HIV AIDS, kaasoo halis badan ku haya dadweynaha qaaradda Afrika iyo guud ahaanba ku nool adduunka. Waxaana munaasabadan ahayd mid ay soo abaabuleen mas-uuliyiinta kala duwan ee quseeya sidii wax looga qaban lahaa xanuunka dilaaga ee HIV AIDS. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo sabab ku dheeraaday dhibaatooyinka ay leedahay cudurka HIV AIDS iyo sida bulshada da'yarta ay dhibaato xoog leh ugu hayso. Sidoo kale waxaa halka ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Hussein Maxamed Maxmuud oo ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka kuna dheeraaday dadaalka loogu jiro cudurka HIV AIDS iyo sidii wax loogu wacyigelin lahaa bulshada reer Soomaaliland. kale waxaa isaguna halka ka hadlay oo hadalkiisa qaatay madaxa hay'adda commissionka Soomaaliland ee HIV AIDS u qaabilsan Maxamed Daahir oo isagu sheegay in dadaal xoog leh ugu jirto hay'adda commissionka Soomaaliland sidii ay uga hortagi lahayd cudurka dilaaga ee HIV AIDS. Salaam kadib walaalayaal, maanta munaasabadan sida fiican loo soo agaasimay waa in isugu nimiday si aan isla wacyigelinno cudurka halista adduun ku haya dilaaga HIV AIDS. Marka hore waxaan doonayaa inaan si aad ah ugu mahadnaqo dhammaan qofka ka soo shaqeeyey xafladdani sida waafiga runtii ula soo agaasimay. Waxaan leeyahay war ku mahadsantahay. Marka labaad, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan ula soconnaa in dhammaan gudida aynu ku noolnahay dadku isku faraxsan yahay si wada jira loola dagaalamo cudurkan dilaaga ah ee sida hor ugu faafaya bulshada dhexdeeda. Waana sababta maanta oo kale loo doortay in dadka laga wacyigeliyo laguna baraarujiyo dhibka uu keeno xanuunkan xanuun dhaliyaha aan daawada sugisan lahayn maabaasa. Waxaanu isku nimid maaha dadka laga xusayahay maalinta AIDS-ka ee waa maalin aynu dadka ka wacyigelinayno dadkana ku farayno say nugu rutig lahayd uga wacyigelin lahayn halista uu cudurka aan waxaan qarsoonaha in aynu ka bixi doono HIV-ga cudurkiisa oo aynu ogaan doono sida taatiibida looga baxay in aanu kugu soo boodayno libax dad kusoo booda aan lahayn kadifiri karta xaaladda ku marayo guud ahaan marki la soo celceliyo dhibic boqolo hal dhibic afar boqolkiiba ayuu mariyay ama 1.4%. Taa macnaheedu waxa weeyaa marka la eego populationka Soomaalida aan loo qiyaaso in la qiyaaso bal dadka cudurka qari karaa waxay gaarayaan dhowr kun qof oo laga yaabo inay cudurka qabaan. waxaa la yidhaahdaa uun oo sida lagu heshiisyahay caalamka hadduu boqolkiiba xal ka hooseeyo
munaasabadan oo kale ayaa laga dhigay meelo kala duwan oo ka tirsan jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo sidoo kale caalamka oo dhanna laga xusay maalinta HIV AIDS-ka oo dadweynaha ku nool qaaradaha kala duwan ee caalamka ay maanta si weyn u xusayeen dhibaatada uu leeyahay cudurka HIV AIDS kaasoo dhibaatooyin xoog leh ku geystay dad yar badan oo ku nool qaaradaha kala duwan gaar ahaan qaaradda Afrika. Axmed Maxamed Jaamac, Somali Channel. Magaalada Borno ee gobolka Awdalna sidoo kale waxaa lagu qabtay xaflad kale oo lagu maamuusayay maalinta AIDS-ka adduunka. Warkana waxaa soo diray Cabdi Fitaax Axmed. Magaalada Borno ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si weyn loogu xusay maalinta HIV AIDS oo soo qaban qaabiyeen ururada wadaniga ah ee AIDS, Ayoda, AWSG iyo Zahura. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal maareeya ku-xigeenka hay'adda ka hortagga aafooyinka ee Soomaaliland, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, iyo marti sharaf aad u tiro badneed. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta hanuuninta ee magaalada Borno ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan kuwaasoo khudbadahooda ay ku soo biyashubanayeen sidii la isaga ilaalin lahaa cudurka halista ah ee HIV AIDS loona xanaaneyn lahaa dadka qaba maadaama ay bulshada ka mid yihiin. In si wanaagsan ah laisugu tago sida waxa loogu qabanahaa masaakilka xanuunka uu leeyahay loona daryeeli lahaa dadka ay dhibaatadani ku dhacdo meelaha quuqan. Wadaasi waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ururada wadaniga ee hawsha sidaagaasina wadaasi ururkan ayooda iyo baatinar kaandalaad howlo fara badanta lixda bilood ugu dambeeya ka qabana gobolka waxaa sameynay madaro telecounselinka dadka loo sameeyey waxa weeyaan 76 qof dadka loo qabtay wasaaradka ee p t c safarka la geeyey waxa weeyaan 35 qof selinka loo sameeyey waa 33 qof dadka awoodna geesanka loo sameeyey waa 267 dadka aan la sameeyey outreachka dabadda loogu tagay ee lasoo wacyigeliyey waa 297 waxaa kaloo yadina qaabladan socota iskuullada ardada dhigata oo marka sala wacyigelin geli ka dambe la siiyo iyo goobaha isboortiga lagu sameeyo. Waxaan u jeclaan lahaa fursadan inaan kaga faa'iidaysano wacyigelinta waxaa ku soo kordhay magaalada Borno in joogno waxaan fara badan oo ah gariir mudadanba socdaa istabajoogloo socdaa mar hoosta socda iyo mar ogoo soo baxayo kaasi wuxuu keenayaa dhibaato fara badan hadday jirsataay hadday nool tahayba waxaana ka wacyigelinayaa dadku inay ka dheeraadaan ama ay ka fogaadaan meelaha qabyada ah ee wax dhici kara noloshooda hoosay la joogaynayaa ta kontrool ay yeelto farmasiyada halka ay geliyaan isbitaalaha dadka ay ku mudiyeen ayaa kuwii wax ku tolayeen dhibanka la yaraa fayasayaashu makiinadaha dadka ay kala xiireen halka la geeyo waa inay noqoto meel aan ka mid ahayn ruuxa gidaafadda caadiga ah ee bacaha inay ku dhex jiri karin oo ay meelo gaaro yeeshaan. Dhinaca kale, madal noocan oo kale ah ayaa lagu qabtay xarunta ururka bisha cas ee gobolka Awdal ee magaalada Borno halkaasoo ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan. Gudoomiyaha ururka bisha cas ee gobolka Awdal Maxamed Xaaji Nuur oo madashan ka hadlay ayaa sheegay in cidda ugu nugul cudurka HIV AIDS ay yihiin dhalinyarada, isagoo ugu baaqay dhalinyarada reer Borno iyo guud ahaan caalamka inay iska ilaaliyaan cudurka halista ah ee AIDS-ka. waxaa laga yaabaa in dadku marka hore waxba kaa dhegeysan laakiin si kucelcelintiisa iyo kaalinwalaantiis wax weyn bay ka taraysaa weliba maaragtay waa wax nolosheena waa wax qof keliya ku khuseeya maa cidi doontaa ama lacag ha urmiso ama aan ka macaashto oo lacag ha ka hesho ugu dambeynta wuxuu saameynaya macnaha qofka loo digayo maa qofkii ee isku dhacay unbaa garanaya maanta maaragtay dhibaatada haysata iyo nolosha uu ku nool yahay takoorka uu ku nool yahay sida uu dhibaataysan sida uu rabo in maaragtay mar un dego mase kuwo uu ku dhacay oo si fiican loo xanaaneeyey oo afriis deetankii uu ku dhacay oo iyaga wada xoog weyn oo weli nool oo basketballka ciyaaraa magic jackson baa jiro boqolaal baa jiro ana qofka haddii sidii ugu habooneyd loo xanaaneeyo dhibooyinka laga taliyo inuu qaato dadka kale inuu ka ilaaliyo loo sheego.
هيئة عافمات كأدون WHO أي أقر شيء كودة ديسمبر إني نقطة مالين تعذر HIV AIDS لحصو يضو صدن كي سنة قدن بيسينا لشيغي إنو عذر كان هاليلي صدن مليون أوقف أو عالم كقدقن عبد الفتاح أحمد صومالي جنال عاصمة دا قبل كأوضل مجالة بورما هل كأدور كاسك داواني ساني وا لندن حرون تردحي ee televisionka caalamiga ee Somali Channel magaalada Burco ee Somaliland ayaa dadweynaha ku dhaqanay ay muujiyeen dareenkooda si wada jir ah ama ba sida ay uga xun yihiin mushahar kordhintii dhawaan ay soo sameeyeen labada gobol labada gole ee maamulka Somaliland waa golaha guurtida iyo golaha wakiilada warkana waxa noo soo diray wariyaha iyaga magaalada Burco Maxamed Awad dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa dareemay iskooda mid ka bixiyay mushahar kordhintii ay dhawaan sameysteen golayaasha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taas ay ku tilmaameen inay tahay sharci darro iyo xaaraan waasida ay hadalkooda u dhigeen waxaana dadweynuhu tilmaameen in xilligan ay ahayn xilliga ay lacagta kordhisan lahaayeen golayaasha qaranku balse ay habooneyd in mushaharka loo kordhiyo ciidamada qaranka iyo shaqaalaha hoose ee dowladda wa kuwan qaar ka tirsan dadweynaha oo cabiraya dareenkooda ku aadan arrinta mushahar kordhinta ay sameysteen golayaasha qaranka Soomaaliland inuu yahay fikir sidaan caada ee lagu dhaqayo markii hore mushaharkii qaadan jiray wuxuu u dhignaa 2900 iyo kaawnin oo farada taagan oo qoriga istoociidana ayay la mushaaray markii hore hadaba markii hore qoltaa taliya labada gole waxa weeyaan 104 iyo 6 Soomaa aamin ah labada 400 qolka ayaa farada taagan waxa ay la mushaaray 2900 oo farada taagan oo qorgista ayay la mushaaray oo dalka difaaca dalka tii hore sida halkaan u kaaganay inay yiraahdaan war waxa laga jaro oo ciidamada loo kordhiyo ayay yiraahdeen waxaan ka sii dhiganay waxaanu ka sii gudisay sanaynta lacagta imi ka sharciyeystana waxay dhigan waxay gaarsiisan tahay 210,000 dollar bishii bil xisaabiya waxaan nimanka lagu dareero wax laga qabto saaxiib anaga noo soo taaganay anaga ku dhigay anaga waxaan taaganahay kulan soo waxaan taagnayaa sida hadii taas ay socoto taas hada yar gasho waa degdeg tii horana waa magacaygu waa Jamaal Cismaan Saleeban runtii arrintaasi waa meel ka dhacbay ku tahay daranka Soomaaliland shacabiga Soomaaliland shaqaalaha iyo ciidamada qaranka Soomaaliland waa golihii wakiilada shacabiga maanta loo dirtay inay dalka u soo bandhigaan barnaamijyo iyo qorshayaal lagu horumarinayo dalka aadi sharci dejintu maanta haddii ay keentay inay iyagu mushaharkiisu kordhiyaan waa guuldarro weyn oo shacabiga ku timi waa guuldarro weyn oo qaranka ku timi waa guuldarro weyn oo runtii ku timi inta jecel horumarka Soomaaliland waxaa nasiib darra oo runtii aan marraba la qosin askariga frontline-ka jooga ka booliska ka asluubta macallinka dhakhtarka intaasuba ay qaateen dhakhtarka yar $30 maanta iyagoo hore $700 qaadan jiray maanta inuu $250 qaataan askariga sool iyo sanaag bari iyo dilo jooga iyo bacdhay macallinka braawa ka dhiga iyo booliska braawa jooga iyo shaqaalaha dowladda $30 maanta isu kordhiyaan waa guul darro runtii ku timi qaran magacayga leedo cabdi waan xasiiyay kanaanta tan abdish ba kuma dhaco waxa aan leeyahay lacagta ay ku kordhiyeen baarlamaanku iyo golayaashu waa khalad wax dhacayana ma wax meesha ku haboona ma waayo waa loogyahay ummadda Soomaaliland dhaqaalaheeda waa loogyahay dhibaatada soo martay waa loogyahay waxaa jira dad ilaa intii goolistaaga Soomaaliland soo dagaalamay oo naafadoodii agoontoodii in iminka suuqa ay wareegaysanayaan ay doorsadaan kuwii ku waashay dagaalka aan weli la qaban wax weli aan loo qabanin waxaa jira agoomihii ahaa bakhad wax ku haboona ma lacagta ay ku dhisanayaan haday muwaadin yihiin kuwa mushaahidiinta oo aan suuqa jooga iyo kuwa iyo nimanka dalka magaca Yuusuf Nuur Xasan baa Yuusuf kuwa sumaha boonay inay Kurdistan ay waxay ahaayeen inay shaqaalaha iyo bleski iyo militariga ciidanka iyo shaqaalaha dowladda nooc kasta ahaadeen in loo kurmiyo marka hore marka dambena ay korrusadaan haddii wax ka soo baxay garoobaan ee dhaqaalaheennu hadduu qaadi karo weeye magacayga waxaa leeyahay Axmed Jaamac Cabi kulana lasidari daagaani lacagtaa nimankaasi ay kurmisteen mid xaaraan oo maqdaca weeye dadka jilicsan agoomaha
dadkii ashana musu halgameen ku naafubi wadooyinka hawayada ee wixii wax qabanaya ee deema garanaysa ay lillaahi wa rasuuluhu wax qabanaya ayaa hadii loo kordhiyo degdeg mid xaaraan oo degdeg weey oo jirin arheen ku laayay waad chaam xiid haddii la hay magaalada burco ee gobolka Tabdheer hadaan aan raayigay ka dhigto in mushaar kordhinta ee baarlamaanka ay ilaahdeen mushaarkan isu kordhinayna waxaan u arkaa arrinaad aad u khaldan sababtoo ah waxa weeyaan iyagu marxaladii maanta marayno in ciidamada iyo shaqaalaha ka hooseeya horta bal wax loo yaro kordhiyo hadhowto waqtiga ay dee ku habboonaatana haddii ay dee macquul noqoto ay dee markaa la isleego dee ay xilli ku habboon ay kordhistaan. ugu dambeyntii raayi qaadistani uu maanta sameeyey telefishinka caalamiga ee somali channel tv ayaa waxay dadweynaha magaalada burco dareenkooda si isku wada mida u muujiyeen siday uga xun yihiin mushaar kordhintii ay dhowaan samaysteen golayaasha qaranka jamhuuriyadda somalilan kuwaasi oo ku tilmaamay inaanay waxba qabanin intii ay xilka hayeen balse ay kordhisteen mushaarooyinka waqti aan loo baahneen oo uu dalku ku jira xaalad xasaasi ah maadaama ay jiraan hoosudhac dhaqaale iyo sicir barar baahsan oo guud ahaanba saameeyey somalilan. maxamed cawood maxamed telefishinka caalamiga ee somali channel tv burco.